warar kala duwan ayaa warbaahinta ka yeeneen ay ka helaysa weerar xoogan oo xalay ka dhacay tuulo lagu magacaabo Bogyar oo ku taala wadada isku xirta Gaarisa iyo Dhadhaab, isla markaana la warinayo in weerarkaasi qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhashay, iyadoo kooxda weerarka geysatay ilaa iminka aan la garanayn, laakiin aad looga shakisan yahay in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ka dambeeyaan. Kooxdan oo u muuqday in weerarkoodu ahaa mid si weyn loo soo qorsheeyey ayaa waxa ay ku ekeeyeen sida dadka deegaanka ay ka yeeneen u sheegeen, goob ay ku sugnaayeen dad shaqaale ah oo intooda badan ka soo jeeda gobollada kale ee dalka Kenya oo ka shaqeeya dhismaha iyo waxyaabaha kale ee farsamooyinka, oo la sheegayo in goobtaasi dhimasho iyo dhaawacba lagu geystay, inkastoo ilaa iminka aan la ogeyn qasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee halkaasi ka dhashay. Dadka deegaanka ayaa aad xalay, waxay ugu jireen xaalad aad iyo aad kacsanaan u ah, iyaga oo xilligii weerarka uu dhacayay intooda badan ay jiifeen rasaasta oo in muddo ah socotay. Kadib kooxii ayaa halkaasi isaga tagay, ciidamada booliiska Kenya ayaa saakay halkaasi tagay oo baaritaano ka wada, ilaa iminkana ma aysan xaqiijin waxay ahaayeen kooxdii weerarka soo qaaday iyo weliba qasaaraha rasmiga ah ee nafeed iyo midka hantiyadeed ee weerarkaasi uu sababay. Waxaa jirta in mararka qaar weerarro noocan oo kale ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ka fulin jireen qaybo ka mid ah waqooyi bari Kenya, haba ugu badnaato dhinaca ismaamulka Mandera, oo markii ugu dambeysay ay qarxiyeen meel ay ku sugnaayeen dad shaqaale xoogsata ah oo waqooyi bari Kenya aan ka soo joodin intooda badan u badan, halkaasi oo dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhaxleen dadkii halkaasi ku sugnaa. Haddaba weerarkan ayaa ciidamada amniga Kenya looga fadhiyaa in ay faahfaahin dheeraada bulshada ka siiyaan, isla markaana ay qiraan ciddii weerarka soo qaaday iyo qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan. Weerarkan ayaa sidoo kale ku soo aaday xilli ciidamada amniga Kenya aad ay ammaanka u sii sugayeen dhowaanahan, isla markaana tiro hor leh oo ciidamada amniga Kenya ka mid ah ay dowladda geysay waqooyi bari Kenya si qatarta kooxaha argagixisada iyo cid kasta oo nabadgelyada diidan ay uga hor tagaan. Wixii ku soo kordha wararkeena dambe ee KNN ayaad kala socon doontaan. Wiilkaygiiyow, hee, isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese. Koow, bes. Allahu Akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba matay aad rabtaa mise tabeelle? Tayo alayle, haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital, SSH. Premier Wallet, baahitaraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.